xogayaha guud ee xisbiga mucaaradka ee wadaniga Khadir Hussein Cabdi oo maanta qaar ka mid ah warbaahinta kula hadlay gudaha magaalada Hargeysa ayaa waxa uu ka hadlay sida xisbiga wadaniga uu arko siyaasadda arrimaha gudaha ee dalka iyo siyaasadda arrimaha dibadda ee dalka Soomaaliland. Waxaanu Hussein siyaasadda arrimaha gudaha ee dalku ay ahaato mid ay ka muuqdaan guud ahaanba maamul wanaag, hufnaan, sinaan iyo cadaalad, korriin dhaqaale, sasaanta qabsoomidda doorashooyinka golayaasha deegaanka iyo baarlamaanka. Waxaanu sheegay in guud ahaanba qodobadaas ay ku fashilantay xukuumadda uu garabadeen iyo madaxweyne Muuse Biixa, gaar ahaan wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliland. Waxaanu sidoo kale siyaasadda arrimaha dibadda ee dalka ku dhalilay caadeysiga dib u dhaca doorashooyinka dalka ka qabsooma. Waana kan isugu arrimahaasi ka hadlaya. Kow, inay iyadu kala burburto, Soomaaliland inay kala burburto oo ay qaybo yaryar iyo xaafado yaryar u kala googoodo waa hadalkii Professor Senator weeye, iyo inay iyadoo gurguuranaysa ay Soomaaliya ku noqoto. Professorku markuu sidaa leeyahay waa garanaysaan, waa aqoontiisa amaba khibraddiisu waxay u badan tahay international relationska iyo siyaasadda arrimaha dibadda. Waxa uu fahamsan yahay oo uu ka hadlay sida siyaasadda arrimaha dibadda iyo siyaasadda arrimaha gudaha isugu xidhan yihiin. Siyaasadda arrimaha gudaha waxaa laga doonayay waxay ahayd in laga arko maamul wanaag, waxaa laga doonayay in laga arko hufnaan, musuqmaasuq la-aan, korriin dhaqaale, waxaa laga doonayay in laga arko ay ahayd cadaalad, waxaa laga doonayay ahayd in laga arko in doorashooyinkii ay dhacayaan oo ay xilligooda u dhacayaan in dimuqraadiyadu jirto. Dimuqraadiyadu maaha in inta hal doorasho la qabto deetana break dheer la iska galo 15 sano la iska fadhiyo deetana kadib la soo noqdo. Waxyaabaha ceebta ugu weyn ku ah siyaasaddeena arrimaha dibadda, kow waxaa ka ah arrimaha doorashooyinka. Waan ognahay 7 sannadood oo iminka kulmiya uu waddanka 8 sannadood oo hadda kulmiya waddanka maamulayay 8 daba baarlamaanka ugu dhacsana waqtigiisu 8 daba way ku guuldareysteen inay doorasho baarlamaan qabtaan. Adhaan kale, intii ay xukuumadan cusub ee madaxweyne Muuse Biixa Cabdi taladii xilka haysay ayaa waxa uu ku dhaliilay soo noqnoqoshada colaadaha qaar ka mid ah deegaanada bari ee Soomaaliland iyo sidoo kale wax ka qabashada colaadahaasi. Waxaanu sheegay in guud ahaanba wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliland ugu baaqayo inuu si degdeg ah isku casilo. Waana kan isagu arrimahaasi ka hadlaya. Madaxweynaheena Muuse waxa uu madaxweyne ahaa 324 meelaha. Haddaad eegto intaa uu madaxweyne ahaa waddanka gudihiisa waxyaabaha ka dhacay, hal sektor haddaad soo qaadato, khilaafaadka reeraha dhexdooda ka dhacay iyo dadka inaga dhintay ee waxaan muhiim ahayn inooga dhintay, ama dad reeraayo istilaya ha ahaado, ama dad mudaharaaday oo deetana xukuumad ducid ay dishay ha ahaado, siday doonto ha noqotee, dadka inagaga dhintay 160 qof way ka badan yihiin. Haddaad xisaabiso, macnaheedu waxa weeyaan bil kasta 15 qof ka badan baa khilaaf dagaal inagaga dhiminaya inta Muuse madaxweynaha. Adduunka waa disaster markaad saas oo kale maxaan ku dhahdaa arrin noocaas oo kale aadaadeed. Ummad bil walba 15 qof celcelis ahaan ay dagaal deerood isaga dhimanayaan, ay kaga dhimanayaan. Meedii markaa wasaaraddii arrimaha gudaha dagaalkii ugu dambeeyey bariga ka dhacay wasiirku shalay buu baxay. Maalinta dagaalku dhacay iyo shalay inta u dhaxaysa ma taqaana. 17 maalmood baa u dhexeeyay, kii jigjiga ka yimi baa uga soo horreeyay. In waddan aan waddankaagii ahayn dadkaagii oo isdilayo oo adigu wasiirka arrimaha gudaha u tahay uu kaaga soo horreeyo, anigu guuldarro intaa ka weyn oo la sheega ma garan. Waxaa ahayd inuu maxaan ku dhahdaa is-casilo oo xilka ka tago. Maxaa wasiirka ku kalifay inuu 17 cisho kadib dadkiisii oo dhintay oo 50 qof wax ka badan dhinteen, madaxweynuhuna xafladu tagayay, isagoo hadalkiisa si wataa xoghaye Khadir Hussein Cabdi ayaa waxa uu ka hadlay warar muddooyinkii u dambeeyey baraha bulshada si weyn la iskula dhex marayay oo sheegay in xukuumaddu ay la damacsan tahay xarig qaar ka mid ah warbaahinta madaxa bannaan ee ka shaqeeya gudaha Soomaaliland. Waxaan u sheegay in guud ahaanba xukuumaddan cusub madaxweyne Muuse Biixa Cabdi ay caadeysatay ku takrifalka iyo sidoo kale caburinta warbaahinta madaxa bannaan. Waana kan isagoo arrimahaasi ka hadlaya. Waxa kale oo iyaduna maxaan ku dhahday haddaad waddankeenni aad eegto miirihiiba la caburinaya
ومحان كورا هداي هددنا ودو جدا بيسي عاد اوكتهينين قار كميدا اي اي كسع عطاو محان كورا هداي دعوذة للي هاي ور اربع شاكتين يعني ور كحن إلا شاكا واوا ايكا واناكسن با إلا شاكا وحاويان واشاقضا صحاقة دوين قار ذنك ايدي كميدا ايما كان كان شوقه ايا ايا وراغ الله قرو دعوذة لقد بيو للي هاي محان كورا هداي محاو ور كنوع عاسي وسي بيسي ور كوال لسي ديني هداد شعشي هداد نعب تحيدا لكن تي سأذوق إن العبت هذا أسترتوه هجاتي سأذوق أيه كوتال لكن واحد أنت على هاي سيدا أنت على واحد أنت على هاي سيدين سو أيات صحافتها هاي صحافته عنك هاي وش قيسة تامة وخذر اسمها المحمد خذر دمبار يا أحمد ياسين مغبهية على مقبض عصام فور تي في مقالة هرجيسة.